bishii afraad baa waxa lay tusay warqad ka soo baxday wasaaradda ganacsiga oo lagu mamnuucayo tubaako madaarada laga soo dejinayo in la soo geliyo isla dhowr cisho kadibna warqad kale ka soo baxday oo leh la soo geliyo sidii baa lagu soo geliyey tubaakada waxa lay sheegay dhalinyaro badan baa wiigan bay la hadlaysay warar bay keeneen iyada xataa sambalkeedii bay keeneen waa tubaako khatar ah oo darooga ah oo qofka mar isticmaala aanu ka go'ay waa tubaako ay lifti u bixiyeen dalal badan baa mamnuucay oo gaaliya islaamba leh oo haddaad lifti qortaan waa l y i f wey haddaad taa qortaan waxa weeyaan waa helaysaan magaceeda iyo waxay ka kooban tahayba tubaakadii qoladii soo dejisay waxay bilaabeen dhallinyaro inay u xidhaan garamacad cad iyo koofiyadu shandadana u dhiibaan magaalada la wareegaan qof walba ay ku yidhaahdaan ma doonaysaa walbahaarkii warwarki inuu kaa tago ma doonaysaa nusaacayn aad raaxaysato ma doonaysaa wixii la odhan jiray warwariyo walbahaar inuu kaa tago taqsi waa buuri casriya waa buuri casriya oo halkee lagu sameeyey dhenmarik baa lagu sameeyey waad ku dhufanaysa dhallinyartaa waxa lay sheegay maalintiiba $25 baa la siinaya waxaa kaloo la odhanaya qofka aad u dhiibtaba sawir ka soo qaad oo dabeetana annagana tus inaad shaqaysay ile waxay ka baqanayan meelaha ku daadiyaan qaar baa laga sheegay lala hadlay markii lala hadlay yidhi adeer waanu shaqaysanayna dadkuna caqli bay leeyihi kii caqli lina ha iska daayo kii kale qaatana maxaa naga galay walaalayaal waynu ogeyn xaaladeenna qaad baynu la daala dhacayn khamri tuulooyinkii meelaha laga soo wareejiyayna la daala dhacayn xashiishad baynu ka cabanaynay tanna waa soo biirtay subxaana allah oo weliba kuwaasi weli mamnuuci bay ku taagan yihiine tan ogolaanshiyaa la siiyey waa la fasaxay inay soo degto suuqana caada loogu qaybinaya haddii ubad keeni weliba waxaa lay raaciyey siminaar bay dhallinyarta qaar igu yidhaahdeen annaga siminaar baa naloo qabto hablana waxaanu aragnay waraqadii laga buuxbuuxiyey may arag siminaarkii hablaha laakiin waxaanu aragnay bay yidhaahdeen waraaqii laga buuxbuuxiyey hablihii siminaarka loo qabto marka hablo way taqsiisay noo soo baxaan subxaana allah iyo inamada way taqsiisan xaaladeenu waxay kay noqonaysa qaadkii baynu la yaabanay kana waa uu keenay walaalayaal waajib weyn oo culus baa wuxuu saaran yahay mas-uuliyiinta gacanta maamulka ku haya ilaahay horti waa laydin weydiinaya afarta shilin ee ganacsaduu idin siiyaa idin wadi mayso laakiin ilaahay baa isa hortegaysaan ilaahay baa idin weydiinaya ubadkaa dhallinyaradiiyo inamayo hablaba lena waa laydin weydiinaya dadka caqliga leh iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo culimada iyo waxgaradkana waxaa la rabaa inay arrintaa ka dhiidhiyaan inay ka dhaqaaqaan inay la hadlaan inay warqad kastay wax ku cadaadin karaan ku cadaadiyaan sidii loo mamnuuci lahaa balaayada haddii la mamnuuco in yar baa tuuga tuugaysataa haddii laakiin albaabada la furo tacid walba waa gaadhaysa mawduucan aya inaan dhayalsanine waa balaayo dhexdeenna daaqaysa waa balaayo dhexdeenna lagu faafinayo waxaynu u baahannahay in laga hortago oo sida ugu sahlan ee lagu joojin karaa lagu joojiyo taana aynu ku baraarugsanaano weliba sawiray dhallinyartu ka soo qaadeen oo ii soo direen fiidiyow iyo sawiro caadiyeed marka arrin la dhegaysan karo ama la sugi karo ama loo fadhigi karo ma ah haddii kale ubadkaynu korsanayno iyo iskuulladaynu barayno iyo malcaamadaheenna ayaa la keenaya saa lagu tallaalayaa mar hadduu taqsiimana khalaas sigaarka maanta arkaysaan iyo qaadka odayaashu waxay ka sheekeeyaan iyadoo dadka loo daadiyo sigaarka loo daadiyo biidhi qaata waa maxay biidhigu wuxuu aha sigaarka hebel waa biidhi qaatay sigaarkii la daadiyuu qaatay wuu cabay deetana uu la qabsaday waa laga iibiyaa akhirka marka hore waa lagu siinayaa waa lagu daadinayaa markaad balowdana soo ciyaar baa lagu leeyahay haye jeebka isticmaal markii hore waan ku belaynayay laakiin imika xaqiiqadii bay jirtay qodobkaasina walaal dheelsi ma lah waa qodob aada iyo aada u muhiima ka hortag adag buu inooga baahan yahay ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan jannaalada warbaahinta nolosha islaamka sida youtube-ka facebook-ga twitter-ka instagram-ta iyo tiktok-ga nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda islaamka hamigayguna waa inaan dacwadda islaamka waqti iyo maal aanu gelinno warbaahinta nolosha islaamka